xafladan oo lagu furayay hudheel cusub oo la dhaho Nayu Burco ayaa ka dhacday hoolka hudheelkaasi ee magaalada Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Cabdi Falaay oo ka mid ah mulkiilayaasha hudheelka Nayu Burco. Waxaanu ka warbixiyay hudheelkani cusub ee ay fureen. Waxaa kaloo halka ka hadlay Xasan Haaji Maxamed Duuxyare oo ku hadlay afka cuqaasha iyo mas'uuliyiin kale. Hudheelka iyo hoolgelintiisa dee magaciisa iyo maamuuskiisa waa ka idin muuqda. Insha Allah waxa weeye walba special qabada dhalinyarada dee dhalinyarada ku jira baan u maleynayaa dee saddex ama afar nin oo isu geystay baan u ahay baasha yaree la yiraahdo kabta buurka ama maxaa la yiraahdaa baasha waxa qiimaha la siiyo baasha la yiraahdo dukaanta ama fiistaba waarde dhalinyaro waxay ogaataan taariikhda inaan waxba lagu soo heleynin saddexdaa gaari qiimahooda la isu geeyaa halkaa ku furna insha allah hudheelkuna wuxuu ka kooban yahay cuntadii hoolkii kafateeriyadii ayu nooc hudheelkuna dee waa Nayu Burco restaurantii oo waad arkaysaan hudheelada waynu u baahannahay dhulka sharafta leh ee qurxo waynu u baahannahay nasashaynu u baahannahay makay bada badan soo daalanayna dhalinyaro raggii dalka loo tabcayna dee weynaayo badayo waa weynaayo waxaa fadhiyo dhammi markii lasoo galay ama waa la siday ama dee maba dhalan soo maaha dee ku raaxaysta kusoo dhawaada hudheelka waa dhammaadsanta oo fitishada ay suu rusaan ay ka faa'iidaan ayaynu khayr leh laan lacagta mid baan khayr lahayna min khayr leh baynu ku ducaynayna ilaahayna u barakeeyo iyagana waxay leenahay haddii aad soo fogaateen dhadhankii ku xidhan yihi waxaa iibinaysa qiimo waxa ma aha dhadhanka haddaad hagaajisaan afarta koone magaalada waa laydinku imanaya dadkeennii xaggaaya hargeysuun bay usii qulqulayaano dee meesha hargeysa wax kalama yaalaane afartaa hudheele waaweyne ayaa meesha loo doontaa marka afartooda haddaynu samaysanno magaaladeena waa lagu nagaanayaa waana la degayaa insha allahu tacaala caasimadna way noqonaysaa hadeerna way tahay marka aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa ugu dambeyn xafladan xariika jarka ah waxaa ka hadlay maxamed xoday maayir xigeenka burco iyo barasaab ku-xigeenka gobolka ahna ku simaha barasaabka gobolka togdheer maxamed diiriye xayd aynu u barakeeyo hoteelka cusub dhalinyarada inta ay maskaxdooda iyo maalkoodii bay isu geeyeen saaka waxyaabo waaweyn oo burco u muhiima oo hudheelka maanta aynu furaynaa ku shuraakoobay ama isugu tegey aad iyo aad iyo aad baan u dhiirigelinaa waxaana leenahay inta dhigooda ee lamidka ah kan iyo mid lamidaba waynu qaban karaynaa Nayu Burco magaci Burco wata innimaduna waxaan leeyahay ku shuraakoobay hudheelkan ayana waa Nayu Burco waxa wada qabsigu wuxuu baabi'iyaa xumaanta wuxuu baabi'iyaa qabyaaladda wuxuu baabi'iyaa kala fogaanshaha maanta halkaa moolka burcoyimka halkii sheekh bashiir ka samaysan ee reer burco ku shuraakoobin wuxuu inoo kordhiyey sumcadaad u ballaaran kana inuu saaso kasileeg ka mid noqdo ayaanu jecelnahay anagu waanu soo dhoweynaa waanu ballan qaadanay inaanu wixii noo yimaada aanu halkan nimaadno amaan cafiidkii aniga iyo guutaaliyo gurubkayga halkan anagu ka gooyaasha waan halkan abeenkeedu ku nimaadno idina inoo hagaajiyo ma taqaanaa hawsha waa mahad Cali Goodir TV-ga caalamiga Star magaalada Burco.